maamulka iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Xiraale ayaa waxa ay deeq lacagaha gaarsiiyeen dadka ay abaaruhu saameeyeen ee ku nool deegaano hoostaga degmadaasi. Shaafici Macalim ayaa warbixintaasi cadaaday inooga soo diray. maamulka degmada Xiraale iyo guddiga gurmadka abaaraha ee degmada Xiraale ayaa deeq lacaga gaarsiiyey dad uu soo ritay cudurka shuban biyoodka, kuwaasoo xaaladooda caafimaad lagu dayabayo isbitaalka guud ee degmada Xiraale. Dadkan oo soo ritay cudurka shuban biyoodka ayaa isugu jira dad da'ah, haween, uur leh iyo caruur, iyadoo intooda badana la geeyey MCH-ka degmada Xiraale. Agaasimaha MCH-ka degmada Xiraale Mahad Nuur Xasan Shiikh ayaa ka warbixiyey dadka ilaa haatan lasoo gaarsiiyey. Laga soo bilaabo 12-aadkii bisha ilaa sodonkii bisha waxa weeyaan 305 qof oo 172 qof ay yihiin dumar, 133 qofna ay yihiin rag. Dadkaas waxaa da'doodu 5 sano ka yarayd 224 qof, waxaana dumar ahaa 117 qof, halka 107 qofna ay rag ka ahayd. Intaasi waa bukaankii yimid xarunta. Bukaankaas wuxuu isugu jiraa qayb xadeer weli jiifta iyo qayb inta adeegeeda caafimaadka heshay guryahoodii ku nabad noqotay. Waxaa Ilaahay mahadiis ah, intii bukaan ahayd oo naloo keenay hal qofba Ilaahay xarunta kuma dilin. Bashiir Daahir Yuusuf, gudoomiyaha degmada Xiraale, ayaa isaguna codsaday in dadka lala soo gaaro gurma degdega, asagoo sheegay inay isugu darsameen abaarta iyo cudurro kala duwan. Waxaan kale oo u mahad celinhayaa xildhibaano gargaar soo gaarsiiyey oo galmudug ka yimid oo laba xildhibaan oo xildhibaan Cabdiweli Aadan iyo xildhibaan Cabdirasaaq waaweynna waa u mahad celinhayaa. Cid kasta oo qayb ka qaadatay meel kasta ha joogeena waa u mahad celinhayaa dhibaatada halkan ka dilaacday. Waxaa kale oo aan u mahad celinaynaa lacag yar oo aan u qaybinay hadda abaaraha guddiga abaaruhu na soo gaarsiiyey oo aan u qaybinay dadka jiran isbitaalka dhexdiisa ku qaybinayna. ciddii laga qaaday iyo ciddii ka soo qaaday iyo ciddii abaabushay baa waa u mahad celinaynaa. Waxaan u baaqahayaa cid kasta oo caafimaadka gargaar ku bixisa federaal ha ahaato, qolooyinka waxbixiya oo dhaqaalaha ku tabaruca ha ahaato oo caafimaad ku shaqale, iyadoo abaartii jirtay jiradaas weynu dilaacday, waxaan baaq u dirayaa inay ka soo gaaraan waj kasta ay ugu soo gurmadaan dadka halkaas qaarna dhintay qaarna daadsan yahay. Ugu dambeyn, xildhibaan Cabdirasaaq waaweyne iyo xildhibaan Cabdiweli Aadan Cabdi oo ka mid ah baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug Xiraalena u tegay soo indhaindhaynta xaaladda ka taagan deegaankaasi ayaa sheegay in loo baahan yahay gargaar degdega maadaama dadkan ay ka muuqato daruuf adag. Waxaan halkan ka cadaynayaa inaanay degmada Xiraale helin xuquuqdii dowladeed ama mid maamul goboleed ama mid federaal midna inaanay helin. Waxaan kaloo ka cadaynayaa hay-adaha samafalka inaanay xuquuqdii ay ku lahayd degmadaanu ka helin. Waxaan kaloo xaqiijinayaa doonariska deeqaha bixiya dowladaha xuquuqdii ay degmadaanu ku lahayd inaanay ka helin. Waxaan kaloo cadaynayaa in international community-ga xuquuqdii ay degmadaanu ku lahayd inaanay ka helin. Shaafici Axmed Xirsi, Shaafici Macalimow, Africa Cable TV, magaalada Cadaadob.